qortooy mid lafta ka ah luqunta taagtaan hadii qolqolti ma taqwiil lay maarma na gurxamiso mid baanahay ma dhaco ma dheeri dhalashay may qawarigii dhiig kulula loo dhawaanin Biden waxaan daar ku maray inaa deemanti mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. daawade gabadhan aad aragtaan waa gabar Soomaaliyeed balse waxa ay ku hadlayso wax anaga aan fahmi karna ma aha. waxay leedahay waxaan ahay qabiil la yiraahdo boqortooyo meed anigu waa fahmi waa intaan barnaamijka u gudgalin waxaan ka codsanayaa inaad share like iyo comment barnaamijka ka bixisid si uu meel fog u gaaro anigana waxay tahay dhiirigelin mahadsanidin. daawade gabadhan waxay leedahay waxaan ka dhashay boqortooyo meed aniga weligay ma arkin boqortooyo meed meel ku nooshahay adduunka haddaad adinka taqaanaan waa gooni balse sida hadartaan ay noo sheegayso way abtirsanaysaa abtirsay maxaa asiga balaq ay noo dhigtay oo loo abtirinayo meed waa qof dhintay meed waxaan u aqaanaa qof dhintay oo dhintay qabiil ma bugo aqaanay aniga hadartaan sanadka 2024 waxaa soo baxay qabiilkaas marka intuu ku nool yahay intay degaan gabadhu waa Soomaali horta Soomaali intay ka degaan qabiilkaas meed la dhahay Soomaali intay ka degaan aniga idin ma dhahay maxaa si meeshaas ka degaa ama meeshaas ka degaa aba aqaanin adinka niga la rabaa inaa commentiga ku soo qortaan qabiilkaas meed gobolku dego Soomaali maxaa yeelay gabadhu waa taagantaa waa gabar Soomaaliyeed waa bini aadan yaa waxay taagantaa waxaan ka dhashay boqortooyo meed laandheera ah yaa laandheeraan ahay qabiilka ugu xoog badan ahay leeyma gaar marka waxay ka wada judaan leeydi iyo dadkii maxaa asay khawraha ka soo baxay oo cabsanay may ka wada yaa waa family ahaanay adika idin hor keenay inaad falanqaysaan ad ka hadashaan hadday runtahay hadday been tahay gabadhan waxay sheegayso aniga boqortooyo meed wax la dhaha ma aqaani hatta waxa la sheegay qabiilo kala dirtaan yaa oo afkeena soo qabaneen asoo bax marka wax Soomaali waxa laga yaabaa mustaqbalka family walba inuu qabiil yeesho hadday sidaan ku socoto meed haduu imaaday beerin waxa imaanay wax kale aqar gadoona imaanay hadan beri qabiil la yiraahdo daawade hadalkii idin ku baday meeshaan uma soo istaagin ama uma soo fadhiisan haddaad halkaan la soo gaarto barnaamijka waxaan ka codsanayaa inaad share like iyo comment barnaamijka ka bixisid si uu meel fog u gaaro anigana waxay ay tahay dhiirigelin barnaamijku waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Sayid Xasan barnaamijkan mid lamid ah intaan kulmi doono waxaan idin kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.